tababarkan oo muddo 3 aan maal ah uga socday hotel Mansour ee magaalada Burco gudiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka Soomaaliland ayaa si rasmi ah u soo gabagabobay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha gobolka Togdheer maayirka Burco iyo xubno kale oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa ku booriyay ka qayb qaatayaasha in ay dabaqaan aqoonta iyo xog isweydaarsiga ay ka heleen muddadii kulankani socday kulankan ama tababarkan muddada 3 bisha socday waxa uu ku saabsanaa sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta gudiyada horumarinta waxbarashada iyo sidii ay uga gacan geysan lahaayeen sababtii marka hore loo sameeyey ee ahayd inay ka shaqeeyaan isfahamka iyo wada shaqaynta bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxbarashada waxaa jira dad badan oo bulshada oo gacanta ku haya waxbarashadood oo iskuullo boodhina maamula waxaa jira faamiliyo iyaguna maamula sidaasoo kale iskuullo oo bishii lacag ka bixiya badanka qurbaha ku jira awoodda noocaas ee bulsheed oo badanka waxyaabo badan oo tale iyo tusaale u baahan laakiin aad moodaa inay awoodo iska rab ordaya yihiin awoodii dowladda hoose nidaamkii JBLG-ga wasaaradda waxbarashada ku quudinaysay kuwii reer ku soo caawinayay kuwo kaloo hay-adigeli ka dambe NFE iyo wax ku sheegta ka shaqeyso waxaan isgarab yaacay inaynu midayno oo aynu si looga faa'iideysan karo aynu dee wixii u dhigno warbixiyeedka ka soo baxay in la dhaqangeliyo oo meel kasta iyo degmo kasta aad ka timid inaad warbixiyeedka qaadid xambaartid ummaddaada iyo dadkaaga aad la noqotid dhaqangelisid laguna xisaabtamo adiguna aad cid kula xisaabtantid hadday tahay wasaarad iyo haddii ay tahay maamulka meeshan ka jira haddaan lahay maamulka gobolka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii 3 bisha ahayd ee halkan caafimaad iyo nabadgelyo aad runtii aad ku joogteen sidii dhaqangalkeeda aynu wada shaqayn lahayd iyo inaynu isla fahanay guddiyada heer degmo ee waxbarashada oo ah ta muhiimadda iyo ugu cudashirkan uu ku socdo in aynu wada shaqayno wax badan baynu ka hadalnay hadday dugsiyada dowliga a tahay iyo hadday dugsiyada gaarka loo leeyahay tahayba dhammaan waxaa ka mas-uula waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolladana aarooyada ka mas-uula sida xeerka xeer nambar 7 uu qorayo degmo kasta iyo gobol kasta waxbarashada ka socotaana qaranka wasaaradda uga mas-uula guddiyada degmooyinka ee samaysan waxay ka shaqaynayaan waa horumarinta waxbarashada ee degmada waxay bahwadaad noqonayaan sida xeerarka iyo waxkabedelka lagu samaynayo maamulada degmooyinka ee jira oo ka bilaabayo duqa degmo kasta oo haysta iyada oo maayaro ay leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan mashruuca GBLG oo ka shaqeeya qayb waxbarashaa dayactirka iyo daryeelka dugsiyada iyo sidoo kale inay bixiyaan intensivemaagaa bixiyaan oo ay siiyaan shaqaalaha qaar ka mid a hadday waashmeelada noqoto hadday clinariska noqoto halkaa shaqada laydii diray noqon mayso keliya ta shaqo accountable aad u tihiin wasaaradda waxbarashada laakiin sidoo kale waxaad ku shaqaynaysaan qorshaha horumarinta waxbarashada ee u dejisan siyaasadda guud qaranka idinkoo la kaashanay degmooyinkaad kasoo jeedaan taasi shuruucay ku caddaanayaan waxaan kaloona runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin sidii wanaagsanayd eed contribution fiican ugu darsateen doodiinii hadday noqoto inaanu samayno sanaadiiqdii horumarinta ee degmooyinka dowladnimadeenna iyo horumarkeena waxaanu ku doonaynaa inay ku dhisnaato iskaashi waa fahmi kaysa xirsi bulsha TV Burco abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.